dowladtaskii ugu ballaarnaa intii uu socday ololaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayuu maanta mayorka magaalada gebile maxamed aamiin cumar cabdi ahna musharax u tartamaya golaha deegaanka uu ka sameeyey fagaareyaasha waaweyn ee magaalada gebile isagoo kumanaan ka mid a taageerayaashiisa oo sitay lambarkiisa codaynta oo 201 kuna dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageersan yihiin maayarka oo ee ka mid ahaayeen maayar mar labaad noo soo noqon islamarkaasina sii wad horumarka ka hana qaaday gudaha magaalada gebile maxamed aamiin cumar cabdi maayarka magaalada gebile ahna musharaxa golaha deegaanka ayaa taageerayaashiisan aadka u faraha badnaa la lugeeyey fagaarayaasha magaalada gebile qaybo ka mid a bulshadaasi oo halkaasi la kala hadlay warbaahinta ayaa maayarka ku sifeeyey reer gebile waxa tahay mas-uul maayarka reer gebile waanad mahadsan tahay magaaladii qurxiso khayrkaad la barantay waxaad u qorshahaysay qaabkii u gobollaha dadaal iyo waxqabada cad baad u tahay war indha nuuroho war lada waad wanaajisay haliyaygiina dhashoho waxqabad baad horseed u sidoo kale maayar maxamed aamiin oo taageerayaashiisa la hadlay islamarkaasina uga mahad celiyey cududa ay maanta muujiyeen ayaa waxa uu yidhi dalkeennu wuxuu u baahan yahay horumar dadkeennu waxay u baahan yihiin horumar waxaynu u baahannahay waxqabad waxaynu u baahannahay caafimaad wanaagsan waxaynu u baahannahay waxbarasho wanaagsan waxaynu u baahannahay deegaan wanaagsan waxaynu u baahannahay bilic wanaagsan waxaynu u baahannahay nolosha dadkeennu aynu kor u qaadno ujeeddadaynu u soconnaa waa taa weeyi ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga mahad celinaynaa muddadaynu soo shaqaynaynu ilaahay wax wanaagsan inoo suurogeliyey oo inoogu suurogeliyey fadligiisa maantana ujeeddadaynu u soconnaa waa inaynu sii wadno waxqabadkii iyo horumarkii aynu gobolka iyo dadkiisaba u wadnay ilaahay idankiina waxaan rajaynaa inuu ilaahay nagu simo innaga mabda'eennu waa waxqabad mabda'eennu waa horumar ballanteennu waa waxqabad iyo horumar iyo horsocod waxaynu doonaynaa gebile mid ah waxaynu doonaynaa gebile horumarsan waxaynu doonaynaa gebile kheyrkeed ka qurux badan soo sidaa ma aha soo sidaa ma aha ballanteennu waa sidaa insha allahu tacaala waxay noo ballanaa 2030 May oo aynu codka ku hubsanno halkeenu codka ku hubsanaynaa halkaynu cod ku hubsanaynaa halkaynu cod ku hubsanaynaa ballanteennu waa 2030 May iyo 201 ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu inagu soqo xaqa iyo horumarka iyo adeega bulshada aad iyo aad baad u mahadsantii guuleed cali ibraahim kacase sab tv gebi aqoon maal islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir 1500